Aston Full TV waa halka waxa tabaysa maamulka dawladda hoose ee degmada Burco ayaa dib u habeyn ku sameeyay qaar ka mid ah jidadka dhexmara suuqyada magaalada Burco. Waxaana goobtaasi ka hadlay maamulka dawladda hoose ee ugu horeeya mayorka magaalada Burco iyo xogahayaha dawladda hoose. Heesaka waxaan bilownay wadada la yiraahdo isku dhagax dheer ee isku xidha waqtigii hore ama meesha loo yaqaanay Sakatalyuhuud ilaa iyo kaalinta Calba. Wadadaas waxay ahayd wadooyinkii hore ee hore loo sameeyay waqti hore oo burburay oo sideedaba intii badan 180 meesha ka baxay oo shicibkuna dhibaato badan ku qabeen iyo baabuurta siiba waqtiyada maxaa sheegaa roobka. Marka maanta waxaan garanay inaan wado cusub ka dul sameyno. Ilaahay waxaan ka rajaynaa subxaana watacaala in lagu intifaaco wadada cusub. Laba qodob un baan dadka ka codsanna reeb roco. Marka u horeysa in ay ka daayaan laamiga waxa dhaawacaya oo dhibaato u geysanaya waa biyaha lagu shubayo iyo xalka iyo waxa la mid ah. Muwaadiniinta waxaanu ku codsannaa inay ka daayaan oo ay ilaashadaan bilicda magaalada maadaama ay Burco tahay magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Qodobka labaadna waxaan ku shaqaynaynaa aan wadooyinka ku dhisaynaa ee sidan u ballan qaadnay haddii Ilaahay raali ka noqdo aanan joojinaynaan wadayno waa cashuurtii muwaadin laga qaaday. Waxaanu markaa codsanaynaa waxa annagana naga taqaanin inaanu magaalada kor u qaadno bilicdeeda iyo karaamadeeda iyo sharafteeda. Waxaan leenahay shacabka aad iyo aad baan mudantihiin in habalyo u mudantihiin waa halka waa shaqada aanu wadbateen ee ma aha shaqo kale. Shilinkii aanu idinka qaadin baan u geliyaynaa waana waxaan dalabad mudan weeyaan idin kale waxaan idinku boorhiyaynaa inaan laga dhicisataan noo ilaalisaan. Waxaana dhanka kale ga mahadceliyay qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Burco waxqabadka dowladda hoose ee horumarinta jidadka magaalada Burco. Anigoo ku hadlaya afka shacabka waxaanu soo dhaweynaynaa waxqabadka cusub ee dardarta cusub ay ku qaadeen dowladda hoose ee gobolka Togdheer. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa cid kasta oo wax qabata iyo gobol kasta oo wax lagu qabto waa berber taagannahay. Aad iyo aad iyo aadna waan usoo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa Nasir Kayd TV-ga caalamiga ee Badaas, Burco.